கர்த்தரை சிகோதியோய் நான் குபன் அஃப்தோதா ஐயான் தலக்கு கோஸ்தே. bismillaahi raxmaan iraxiim assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad nagala socotaan. ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu kaga hadli doono howlgallo ballaaran oo ururka 1-iyo-soddonaad ee qaybta 12-ka abriil ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeeyey ka wadeen deegaanada ay gacanta ku hayaan, gaar ahaan tuulooyin dhaca xadka shabeellada hoose iyo shabeellada dhexe. haddaba deegaano ballaaran ayaa ciidamadu ay ka howlgalaan, waxaana la dareemayay isbedelo kala duwan. guud ahaan barnaamijkan waxaanu ku eegi doonaa taliyaha ururka 31-aad ee qaybta 12-ka abriil ee xoogga dalka soomaaliya oo saraakiil hogaaminaya ciidamo kormeer waxa uu ku sameeyey deegaanadii dhowaan laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab, isagoo u kuurgeliyay xaaladda ammaan ee deegaanadaasi iyo isu socodka dadka iyo gaadiidka deegaanka sida uu yahay. guud ahaan barnaamijka ayaana ku soo qaadan doona anigoo Cali Cabdulqaadir Cali ayaa idin la socodsiinaya barnaamijkan. ku soo dhowaada barnaamijkan gaarka ah oo aanu kaga hadli doono howlgalladaasi muhiimka oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. daawadayaal, sida aad la socotaan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan waxaa in mudaawadeen howlgallo ballaaran oo lagu baxsanayo kooxda Al-Shabaab. deegaano ku yaala gobollada shabeellooyinka xadka kala qaybiya ayaa ka mid ah goobaha ay ka socdeen howlgallada ballaaran. ururka 31-aad ee qaybta 12-ka abriil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa halkaasi howlgallo ballaaran ka sameynayay. deegaano kala duwan ayaa ciidamadu ay markaasi dhowaan ka xurayeen Al-Shabaab. haddaba iyadoo taasi ay jirto, ayaa taliyaha ururka 31-aad ee qaybta 12-ka abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiil ciidan uu hogaaminayo waxuu maanta kormeel kala duwan uu ku sameeyey deegaano kala duwan oo markaasi ciidamadu ay ka howlgalaan. ujeeddada kormeerka taliyuhu waxa ay la xiriirtay sidii ugu kuurgeli lahaa sida ay u shaqeeyaan ciidamada waajibaadkoodana ay u gutaan ayna ugu adeegaan bulshada. ciidamada waxay ahaayeen kuwo markaasi baaritaano ku sameynaya si taxadir leh isu socodka dadka iyo gaadiidka ku safra wadooyinka soo gala goobaha ururkaasi uu gacanta ku hayo. taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ay ku guuleysteen xaqiijinta amniga deegaanada ay haatan gacanta ku hayaan. haddaba intii howlgalkaasi uu socday ayaa taliyaha ururka 31-aad ee qaybta 12-ka abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaashaanle sare Maxamed Maxamuud Guutaale Qataato waxuu warbaahinta qaranka Soomaaliyeed uu u faahfaahiyay guud ahaanba howlgalladaasi ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 31-aad. bismillaahi raxmaan raxiim. waxaa jira waayadan howlgallo aada markan u ballaaran oo lagu sifeynayay kooxdan qawaarirta ah oo geedaha hoostooda ku dhuumaalistaan baa jiray. marka ururka taliska markan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 12-ka abriil ururka 31-aad wuxuu qaabilsan yahay inta u dhaxayso Balcad iyo Afgooye mar walba baagsi aan joogsi lahayn baan markina cadowga meelaha ay galaanba aan ugu daba tegaynay. waxaana ka sifeynay beeraha webiga saaran iyo meelihii ay ku dhuumaalisa jireen oo habeenkii markina inta soo arursadaan markina ay carqaladeen ay ku sameyn jireen shacabka beeraleyda, ayagoo mar walbaba markina baad ka qaadan jiray sakowaad aan waxba ka jirin oo burcadnimahay markina ayaga mar walbaba ay baad ugu qaadan jireen. alxamdulillaahi markina waxay ahayd shacabka oo beeraleyda oo u dhexeeya markina Balcad iyo Afgooye inta ka dhexeyso aada bay markina ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliska lugta qaybta 12-ka abriil waxay noogu hambalyeeyeen sida aan ugu hortagnay cadowga oo qawaarijta oo markina oo mar walbaba markina waxay ahayd aan shacab iyo ciidanba ay isugu mid yihiin, haween iyo caruurna ay isugu mid yihiin, ay rabaan markina waxay ahayd inay dhinac ka maraan ay qirxiyaan. marka
وحكى له ما كانوا الجرا نظام بان قصة ماي جديد كسر لحبها هاي بيراه جدهود وحن قصة ماي هنا دمانت يشان أجا أنا ما كانوا النبات قرشو عدو أنا اسم قصة هوس لومانين مرك الحمد لله شعب كأدي ما كانوا بيرا ليه إنه لش غيان حد نوع أركيسان سيدا ما كانوا حي هوش قصة عتو ما قالوا والبما كانوا حي هاد إن وبيجا جين كيس الدمبي حوالا حد أنا الوش هيك إنه كله مع لسانايان لكن عيدا كحوجة ذلك الصومالية تلسك عيدا كحوجة قيابة لبيت وانك أبريل ما قالوا البي قلم وأنا قد بتجد وأنا حد قال لي رأي وحن أقولناها إن السور دوان وقت لو وحن أقولناها مركنا حي إنه انتردوا وذا أي مرة والبابا يصير لعيفة يان شعب كنا مركنا حي أي درامين إنه أرك أي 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 من حيال يهين أي أي وحيابها عن حبونا مرة والبابا أي كوك عن دي شعب كنا أي بنيسنا يان أو واحد كلي أي بنيسنا أي سنة هين دولدة أي سنة هين أو عيدا كأي سنة هين الشعب كنا نفتي جودنا آدوب بيكسنا يان شعب كنا واركان هذا الشعب كآدي مركنا ولا شغيان الحمد لله هالقل كأنا مركنا مرة والبنا مسان يسلم مذا يسك درن بان أو بيكسدونا هدول يرهدو كواحد عن غواريجت هو شباب مركا ساس أنا مركنا أنا أوضة شغيانان ay noogala shaqeeyaan hadii warbixin ahaalayd hadii ay ahaalayd la dagaalanka al shabaab aad bay markan xayeed ay nooga saaciidan waana nagu faraxsan yihiin deegaanka ka soo jeedo beeralaydan waxa way tuulooyin badan waaye tuulooyinkan waxa kamid ah dhowr tuulo inta anaga aan ka xoreynay cadawgan al shabaab marka waxa tilmaantay inay jiraan goob yar oo kooxo armiisad ay ku dhumaaleysanayaan maadaama aad kaga guuleysatay inaad ka xoreysaan aagan talaabada xigta maxay tahay horta waxa weeyaan mar walba anaga talaabo joogtaan wadna talaabada aan mar walba iyo weerarka aan al shabaab ku qaadeyno anaga ugu dan leenahay in shacabka aan ka dul kicino cadawgan dul saar ay isugu mid yihiin cadawga iyo dawladda iyo shacabka isugu mid yihiin cadawgan marka sidaas cala darteed anaga waa inoo aragti mar walba un meel ay ku dhumaaleysanayaan anaga shacabku waa nala shaqeeyaan waana ku dul tagnaa meesha aan ugu tagnaana markan waxay ahayd aan meedkooda markan waxay ahayd aan wajibkooda aan ugu marsiina anaga waxa waaye weli waa jiraa kuwo issoo dhiibay oo haddaba markan waxay ahayd si nidaam isku soo dhiibay waa iska jiraan laakiin dagaal cadowgan ayagoo dagaalamaya haddii la qabtaba in la dilaba waaba xaqba in la qabto oo markana dawladda lagu salimo oo annaga markana aan dib u sii geyno waaba nidaam darro waay cadawgan shabaabka haddii ayagoo dagaalamaa aan gacanta ku dhigno sideedaba markana waajibkiisa waxa waaye waa dil kii laakiin iskiis isku soo dhiibo oo yidhaahdo waan ka tanaasulay oo cafiska madaxweynaha oo fidiyey maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaheeni oo fidiyey kii iskiis markana intuu ugu soo haya tanaasulo oo yidhaahdo waan ka tanaasulay waana ikaraa cafiskaas waaba waajib laakiin waxaa kalaba kii asoo dagaalamaa la qabto asoo markan waxaa ummadda qarxinaa la qabto in la dilo waaba xaqba waa tahay madaxda qaranku waxyaabahay ka dhawaajinayaan waxaa ka mid ah in ciidamadu inta howlgalladu ay wadaan ay ma aragtay si wanaagsan ula tacaamulaan bulshada inta aad la socoto ciidankaad u talisaan qaabkay ula tacaamulaan bulshada inta howlgalka uu socoto kataliska ciidanka lugta qaybta 12ka abril meel walba markan waxay ahayd uu joogo waxa waaye si fiican ula macaamilnaa si wanaagsan oo soo dhoweyn fiican lahaan ula macaamilnaa qaarkood shacab iska waxay ahayd tabaal daran waxa waaye xataa heer annaga aan garaamka annaga aan cunno aan ku saacidno baan markan annaga aan gaarnaa isdhexgal kara markan aad baan u wada shaqeynaa mar waliba waa tahay adigoo ka faa'iideysanaya fursadan maxaad u jeedin lahayd dadka degan goobaha howlgalladu ay ka socdaan
waxaan markana dadka degan oo shacabka ah markana aan u sheegaya inay cadawgaan ay dawladda iyo shacabka ay isugu mid yihiin inay sida hadda ay noola shaqeeyaan si ka ballaaran inay noola shaqeeyaan annagana markana waan ognahay inay aad noola shaqeeyaan marka shacabka ka talis ahaan eeriyada markana waxay ahayd ururka hadda aan xukumo aad baa markana ay noola shaqeeyaan marka waxaan aan jeclaalahay sidaas isi ka daran markana si ka fiicanba inay noola shaqey doonaan waxaa kaleo markana jiro fashilaad badan aan sameynay kooxdan qawaarijta oo markana waxay ahayd mar daa'ima ay soo maleegi jireen qaraxyo badan waxaa ka mid a markana waxay ahayd xilligii soonkii markuu oo hal maalin ka dhinnay hal hoomiyey oo buuxdo oo ay damceen wixii soonkii oo waxay ahayd 30 maalmood inta ay ku qarxi lahaayeen inay gudaha magaalada Muqdisho ay geeyaan alxamdulilaahi markana waxay ahayd waxaa gacanta ku dhigay oo fashiliyey ururka waxay ahayd taliska lugta qaybta 12 April kadibna markii gacan lagu dhigay xataa qaraxaas waa la yaqaanaa oo waxa waaye hadirtaan mar horaa markana waxay ahayd arrintaas la soo bandhigay markay ogaadeen in gacan lagu dhigay la fashiliyey ayay qarxiyeen waxaa kaloo jiro miinooyin ay maleegaayeen oo gacan lagu soo dhigay oo la qabtay miinooyin badanoo markana ayagana ayagoo waxay ahayd ay damacsan yihiin inay kala la soo galaan markana magaalada Muqdisho dhinaca adiga markana waxay ahayd ururka 31 ayagana markana waa fashilnay marka rag badan oo markana waxaa jira oo abaalmarin gaara in la siiyo ay mudan yihiin oo intaas markana waxay ahayd sameeyey marka alxamdulilaahi waaye hadda ururka 31 qaybta 12 April wuxuu aagga mas-uuliyadda oo ka saaran yahay oo aagga ugu jira wuxuu ka bilowdaa calamada deegaanka calamada ilaa ay markana waxay afgooy inta ka dhexayso iyo ceel mara cadde inta ka dhexayso ilaa Balcad muhiimadda marka shaqadeena waxa waaye la dagaalanka Al-Shabaab mar walbana waxaan beegsanaa meelaha ay ku dhuumaalaystaan warbixin shacabka nasiyana waa jiraa mar allaala marka ay noo sheegaan waxay arkayaan ayagiyo marka isleeyihiin xoogaa meel adiga un dhuumasho ku taga ilaa si burcadnimo ahay markana oo fuulaynimo ahay mar walbaba ay habeenka ay usoo guureeyaane meesha ay joogaan inta u tagnaa haddana ku leynaa waxaa kaloo markana jiro xataa mid ajnabiya hadda ka hor gacan waa ku soo dhignay waana soo gudbinay marka shaqadeena waxa waaye habeen iyo maalin joogsi ma laha sidoo kale waxaa isaguna aanu wax ka weydiinay goobaha garahan deegaanada ay ku sugan yihiin inuu si toosa u sharaxo mid ka mid ah saraakiisha ururka 31 oo isaguna markaasi sharaxaad ka bixinaya magacyada rasmiga ah ee deegaanada Shabaab laga xoreeyey oo howlgalladu ay ka socdaan malaq xaaji nuur maxamed cali ninka la yiraahdo ka mid ah ururka 31 kana soo jeeda deegaankan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idaacadda warbixin halkan saraakiishaydii iga sarayday iyo aniga aan ku siino halkan waa Sabyo aan maanta ku sugannahay lama imaan jirin waa la og yahay waa meel waxay aheeday ay ku dhuumaadeystaan oo godad badan oo jiinka webiga ah maanta Sabyo waan ku naaloonaynaa Ilaahay baa ku mahadsan kasoo bilow afgooye iyo Balcad dhulka u dhexeeyo meesha la yiraahdo markaan dhinaca Balcad kasoo bilaabo shirkadda Gumar macaashka dhiqaaley deegaanley beerta Cali Mahdi dhulkaas aaggan Balcad xigo ilaa Sabyo ku keen halkan waxay shantaraal u tahay Balcad iyo afgooye waa meesha shantaraalka u ah Ilaahay baa ku mahadsan dhulkaasoo idil waa laga sifeeyey dhinaca afgooye marka la yiraahdo Sabyaan hadda joognaa Arraymoog ninka la yiraahdo Awgooye Dajalaq dhammaan tuulooyinkaas ayagana sidoo kale waan tagnay dhiqaaley waa hadan soo marnaba marka ilaa afgooyena ilaa Dajalaq
intana ilaa balcad intaba tuulooyinkaas waa ka sifeyno kuwa waxaa jira sakawaadka qaado oo meesha cara gaduudka la yidhaahdo oo carada madow iyo carada cadda iskaaga yimaadaan ku jiro kana soo jeedo degaamadan rag ka soo jeeda iyo horgaamayaan oo odayaala oon hubeysanayn laakiin si qarsoodi ula shaqaynayo kuwaasna shaqshi baan u naqaynay waa dul tagna oda hebel waa adiga oda hebel waa adiga oda hebel waa adiga waxaan gaarsiinay in la qabto damaanad laga sameeyo guryahooda ay joogaan ay xoolahooda ilaashadaan oo waxaan balaayadahoo banaanka laga keenay wax yaqaana aysan jirin ay ka fogaadaan waxaa ilaahay mahadiya dadka dhibaatada ay ku hayaan laga hadli maayo waa iska macruuf waa dad qalato magacooda ah dugaagana intoo kale ay ku hayaan hadda matal markaan ka soo qaado xarumahooda qaar markaan tagno waxaan ugu tagnaa bakaylaha mase irinuugta boolaboolada waraaba kaasma horay habeysteenba iska dhaaf warkiisa waa dhammaaday shimbirihiihadda shimbirihay wadaan xitaa dugaagyaa wuxuu rabaa laga badbaadiyo waa dabar goynayaan maxay yeeday waa wax ilaahay maaqaan waa lagu itixaamay marka waxaad arkaydaa goobahooda markaad qabato madaxii bakaylaha iyo madaxii masairiluugta iyo shimbiraha baalalkooda iyo wixii oo meesha dhoobanaad arkaydaa oo dhergooda ka fiishaayo karsaayaan hadday unfo qabtaan hadday qabtaan ninka leh kashiinto bahalii dugaagiiay laynayaan dugaagga hadda u lacdana waa xoolay usoo jeesanayaan markaas hadda dugaagay wadaan xoolaha baa damarsaayaan xoolaha si kale ay u qaataan waa iibsadaan waxay ka dhigtaan masaariifay ka dhigtaan gabadhii qurxoon waa widaynayaan waa ogaanayaan wax elamo aan weji bini aadan lahaynaa la leeyahay kanaa la siiyo dibartaada adoogu asoo madluuma habartu madluumtaa ma la diidi karo waa la siinayaa meelay geysanayaan waa dhaqanka laga barta hadda ayaga gabadhaas markay bedelaan wejigeedoo bahalkii gurga loogu geeyey wejigiisi gabadha loo yeelo oo ay baaba-do ugu rafayaa la soo diraa tu kale haddana la wadayaa marka cid loo fadhinaayo ma jirto dagaalka caamka ahay ku hooso oo dadka lagu wadayo dugaaggaa jiro dadkii degaankana aad iyo aad iyo aad waxay u soo diyaar garoobeen in degaan waliba dadkiisu uu garabsado ciidamada xoogga oo uu ka sifeeyo marka biidnillaahi kariim waqtigoodu waa laaday waa laaday waa laaday saraakiishan ururka 31aad ee 2-toanka abriil waxay ugu baaqeen bulshada deegaanadaasi ku dhaqan inay markaasi ciidamadu ay la shaqeeyaan arrintan ayaa waxa ay markaasi muujinaysaa inay jiraan isbedelo iyo howlgallo ballaaran oo ciidamadu ay wadaan maadaama guud ahaan dalku ay ka socdaan howlgallo ka xad al-shabaab looga xoreynayo guud ahaana daawadayaal waa inaga intaa barnaamijkii gaarka ah aanu ku eegaynay howlgalka ciidanka xoogga dalka gaar ahaan ururka 31aad qaybta 2-toanka abriil ay ka sameynayeen deegaano ku yaala inta u dhexeysa gobollada shabeellada hoose iyo shabeellada dhexe tan iyo kulanto dambe nabadgelyo annagaana buushale